بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. او لوكر تجمعي ان لما انتي سوره وهذا ما الله هاي soo dhawaada dhammaantiin. caawa looma kala tegaya, xaaladu way badantahay. caawa بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan ka hadlayaa gobolka Gabiile. waan ku salaamay isfahamay gobolka Gabiile. waxaa marta cashuurta ama hanti, waxaa marta hantida reer Soomaaliland oo dhan bari ilaa galbeed wajaale. waxaa loo qaatay hantidii reer Soomaaliland ay maraysay, hanti ay leeyihiin beesh sacad muse ayuu haystaa. waxay kugula kaftamayaan cashuurta annaga ale kasoo baxdaa oo hantida annaga leh. waa markuu yahay qofka ka qubayo. waxa ay la yaaban yihiin oo maskaxad ku xanuuntay afar gaaro jaada oo soo maro gobolka Hawdgeli Gubadle iyo toban booyadood oo shidaalo halkaas soo mara ayay ka muraar dilacsan sideeba soo mara. waxaan leenahay ma dhadhowa Cabdicasiis Mujaahid, aad baan ku salaam. waxaan leenahay ma dhadhowa waxa ima doonta iyadoo intaa iyo ka sii badan ay soo marto. waxaan ugu baaqayaa chaadka soo mara karabayd mar haddee baashu xiniga taabad gaadho. waxaan leeyahay cid kastoo sheegaan ahayn jaadkiinoo dhan soo wada duwa sida ina caare iyo ina fiinle iyo ina faras gobolka Hawd. Mustafa wiin adeerad baan ku salaamaya. waxaan leeyahay ganacsatada kale ee wajaale waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu badan labada beelood ee Garxajis iyo Carab ganacsiga wajaale ee loo yaqaano kaargooga. iyagana waxaan leeyahay waa inay usoo wareegtaan gobolka Hawd. waxay maraysaa in ganacsigii ummadda, hantidii ummadda inay reer sheegtaan, yidhahdaan annagaale ku faanaan, inay yidhaahdaan meel kaleba laguma cashuur karo Soomaaliland, inay yidhaahdaan gobolka Hawd laguma cashuuri karo. halkaasay marayaan maanta sacad muse weliba halkaa maraya. dhammaan waxaa lagu baaqayaa hadday jaad tahay iyo hadday ganacsi kale tahayba in ay si ficila ugu soo wareegaan gobolka Hawd. weliba siiba inta la yidhaah mataanaha ayaan la hadlaya, inta la yidhaah mataanaha ayaan la hadlaya.
dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Kabiire ka soo baxa. Jaadadka ugu badan waxaa leh mataanaha. Alaabtan kaargooga la keeno mataanaha leh ee ugu badan ee taala ugu jaale. Waxaa la leeyahay haddii bili gubadlaha soo degaan waayo halkan badda Ethiopia way ku xidhanto, waxbana kama jirto. Waxaan aad ugu hambalyeynaya ninka la yidhaahda inaa caare oo jaadkiisii bar ahaan usoo duway halkan, shidaalkiisiina dhammaan halkan usoo duway. Iminka shidaalka Hargeysa ugu badan waxaa laga soo qaataa Biligubadli. Waa sidaa Mustafa, waan kugu raacsana. Waxaan leeyahay oo lagu baaqaya oo weliba aan leeyahay usoo horeeya horta jaadlayaasha beesha Carab iyo qolada reewo jaale ee beesha Carab, waxaan leeyahay dhammaan waa inay albaabada halkaa ka soo xidhaan oo toos usoo wareegtaan. Waa Carab iyo inta ay mataanaha yihiinba. Ilaa beesha Ayuub waxaan leeyahay gobolka Hawd ayaa dee ka mid, waa in hantideennu halkaas soo wada martaa. Waayo dagaal kasta oo ay sheegaan soo qaataa wuxuu noqday dabadu wuxuu ku hayaa mid dhaqaale ayuu dabada ku hayaa. Waxaa nasiib darro ah hadday sheegaan maanta dhaqaalaha kugu dilaysaa uu yahay kaagii, waa mid nasiib darro. Cilmi Allah, soo qabso, soo qabso, caawan soo qabanayaa, soo qabso, soo codso. Dhaqaalaha hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiin tahay, hadday beela tahay, intaba jeegaantu dhaqaalahay u adeegsataa waa kaantidaada laga qaadayo. Waa kahantidaada lagaga qaado gobolka Kabiire kala bayd laawa jaale. Magarxajis iyo Carab iyo Ayuub waa meel kasta oo aad degtaan oo ganacsigiinu degaba idinka ayaa magaaleyn kara. Idinka ayaa magaaleyn kara. Waxaan leeyahay haddaba waa in aan si toosa maatu dagaal siyaasadeed oo dhaqaaleyba waxaan ay jeegaan umadaba ku haysto uu number one ka yahay. Waxaan leeyahay waa in albaabada usoo laabta. Oo mataanuhu ay wada dhistaan hantidooda oo ay ku midoobaan gobolka Hawd, oo imika saddexdaa nin ee jaadka soo mariya waa inaa aftiinle ina fara ina soofe iyo ina caare. Waa saddex nin oo garxajisa shidaalkana ina caaraa keena. Waa ficil ay qaatay, waana ku mahadsan yihiin qaybtaa ay soo duween Biligubadli. Waana mid ku dayasho leh, waana rag la socda siyaasadda dalka jirta. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo baan leeyahay. Wallaahi waxba baasha laiskuma qari. War Hargeysa dhexdeeda dhaqaalaha ugu badan jaadba ku baxaa.
in kastooba lacagtaadu ha gasho ka kugu dhow. وحك عاش يعطي لك الصوع مي ثاني هلوك الصوع مي وحلا يا هاي انت شيء جديد أما تبهوريك أما جرانتا وإن سياسة دين الرقالة مدلبة وفعل لأيهاتا وإن مدفعل لأيهاتا هل كان مركز بك نيو هرقيسة تكتو أحمد رقح تكتو محمد هيبة تكتو شاد كوبا داني لقعنا وفرسك يقفلين وحبار ناسكو قارين مايو إنا فارس كي تشاتك قعن لي باحو سود ديري يلقو بربورنا يبوها حبين لسكو شيغية وارتشاتك إنا في لعنا أو كينا عارعنا أو كينا عند يرعنا من هاتي العكتين عليهم كوبا حيسو لكن يكوب بحي المدل أذيقا لقو سود ديري يو و أذيك لو جوسو تشرعيو يكون بحبان الله بعش السكة وما الله وضح ليا فعل أبا لو جو ما هي وليبة عشوف تا هنتي دا عاد كبي حين يسوا أبا لو ما هي لابتا لا جرا عيا ووليبة لا شجعني اللي هي هنتي دا عشوف تا كبي لك صوب حلا وهنتي دا يدي يا لبلي خيه بلو دكم ادك احوا هيستا ال اوردي مكت انت اسوك كسوهل كان عصتدا كله بل وحكه بس بيها اي سو صاران بيلها غاستد بيلها كله كسوه الكوبور والله هات كسوه الهين عندنا تشات كينا ينقى فريينا فرص لا بيرو بلو لو سو دغا وكاسد ولي بكال عقت هذا كو بخنس حنان عليكم السلام ناظر اد بانكو سلام ور حقيقه ان اسكو شيغنو مركاسه لينا شيغان ما شيغان عاو مركا lacagtay 15 dollar maanta ku soo qaylin tan 15 dollar bay ama gaafana ama faraska ayaan ku soo iibsaday gurigeygi wireless-ka ku jira waxa weeyaan ina u siiid TV-ga kiradaha soo kireystay ee saaran waxa weeyaan cable-ka marka sidaa tahay haddana aan leenahay jeegaan baan iska celinayna bal waraba gurigaaga horta dib u eeg internetka habeenkii isticmaasha waa soo gasho waa inaa usciid TV-ga ku baxaya ee lacagta ahayd bilaahi waxa weeye cable-ka lacagta aad soo qeylaysaa waxa ku baxaysa faraska ama gaafare dib u xisaabtan reer jeegaan dib waxa la dib xisaabtan siyaasad waxay noqotay mid dhaqaale waa dhab weeye waa in aanu ku kala guurnaa siyaasad dhaqaalaha waa in aanu toos u kala guurnaa een sharci koota Soomaaliland uma yaalo oo koota loogu ma xirin in dhamaan ganacsi oo dhamaan uu maro gabiil guliba adiga lacagta lagu faanayo
ee lagugu kaambiin gareynayo ee lagugu dilayo weeyaan. Orodo bal intaad tuun iyo koodbuur tagto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ama jaadka ina caarri ku soo arag, ama ka ina in afdiilo ku soo arag, ama ka ina in dhayaro ku soo arag, ama ka dayaxa ku soo arag. Waa inta jaad ee ay mataanuhu keenaan. Ku soo dar ninka dhulbaante ee ina jabuutaa u jaadkiisa 5 jaad. Bal wakaase bal ku soo arka tuun iyo koodbuur meel lagu iibinayo, bal Ilaahay baan ku dhaarshay ku soo arka. Haddaad geyso tiraahad waxaan siinayaa 5,000 oo Soomaali laana wallaahina laga iibsinahay. Marka waxa weeye weli markaa dadka jeebka ugu jirto ee wax kastoo soo iibsataaba ayaga ku baxayaan. Maxaad iskaga celin kartaa? Maxaad xaqaaga ku doonan kartaa? Ma doonan kartidba. Wallaahina aanu doonan karin. Waa hadal baynu haynaa, been baynu isku haasaawinayna. Adduunyada waxaa la isku dilayaa waa dhaqaale. Dhaqaalihii haddaba adiga kaa soo baxay, halkee buu gelayaa bal isweydii? Guri walba oo aan jeegaanahay inoo jeegaan diidka ah, giraanta ah, intaan idin sheegay ay isticmaashaa inaa usicid lacagta bilaha internetka isagaa ka qaata kabelku, isagaa ka qaata lacagta bilaha TV-giisa. Waa laba, waa xaqiiqo. Kaa qaylaya jaadkii faraska ama gaafana ayuu $15 jeebka ugu soo ridaya. Waa mar subxaana Allah. Bal soo eeg dhee dhaqaalaha, bal waxa soo eegtaa juun iyo koodbuur. Hal shay oo ummadda kale leedahay oo lagu iibinayo kuma arkaysid. Maxaa marka adiga kaagii public ka dhigay? Dawlaa Mustafa soo codso, ciid soo codsa, weli ma hayo oo soo qabtaba. Qofimu soo codsan, maxaa kaagii public ka dhigay? Ma lacagtaad jeebka ku hayso ayaa weliba lagugu xukumayaa oo lagula leeyahay, oo wax kastood soo iibsataa? Kii kaa soo horjeeday aad ka iibsanaysaa weliba, oo weliba ka calaacalaysa hadhownood leedahay. Wadankii buu boobayo, saamigaygii buu boobayo, waa uu ku wada shubtay. Taa adiga ayaa ugu talagalay. Giraan ammaynta dulmidiidka, ammaynta jeegaan diidka waa in hantidaada waa inaad u talisaa horta. Dhaqaalahaaga jeebka kugu jirina waa inaad u talisaa halka ku baxayso. Marka taas samayso, walaal cilmo isoo codsada, waan soo qabanayaa qofkii soo codsada. Laakiin hal qof wali ma soo codsan. Hal qof walaal ma hayo, hal qof ma hayo dee. Cilmi iyo Mustafa midkiina ima soo codsan, waxaan leedina soo qabo weli maydaan soo codsan. Mid ma hayo walaal. Mustafa Cismaan Abti ma hayo, weli maad soo codsan. Marka waxaan ka hadlayaa war xaqiiqda aynu isku sheegno. Ninka maanta igu leh
بلي قبل ده شذا أركل قصو عشورة هالجيسة كحرية مين اللي هيبقى كل أشياء وحلاقة تجا على ما أول لقح ما هذا حين مين اللي بلي قبل السو مين اللي الحين أن طب وحلا يا حي لعقتها شيب كاجا عطكو هاي سو أي شيء يعني كودشة كان عصير أقول بدو تعالوا الصوت shaadka ugu badan ee soo mar gobolka gabileeg runta aan ku hadalno en dal aynu midowlo inta dulman ee xaqqa iyo daacada iyo sinaanta doonaysa waa inaan hantideena lagu dilin sida ina caare iyo ina soofe iyo ina aftiile ay hantidoodii bar gobolkaa ugu soo wareejiyeen waa in ganacsigeenu halkaa ugu soo wareega xalaabta lagu garaacayaa ee waxa kuuri hantidaadii oo lagu nool yahay ayaa hadana lagugu faanayaa oo lagugu dilayaa weliba maxaa u diiday jaadka inaa aftiileen juun lagu iibiyo ama koodbuur lagu iibiyo ama gabiile lagu iibiyo maxaa u diiday jaadka in caare in gabiile lagu iibiyo ama 60-ka juun lagu iibiyo ama degmada koodbuur lagu iibiyo inda yara iyo in dayaxa u diideen halka lagu iibiyo siyaasadoodii dhaqaa in dhaqaalaha ahayd ayay mideeyeen mid ay leeyihiin mooye mid kale ma iibsanayaan adigana daantaadii waa loo soo dara dara wara baa lagaga dhigay markaasaa weliba daantaadii lagugu xukumo la guurjaadka inaa aftiliyo ka inaa soofe iyo ka inaa caare iyo ka inaa dhayaro iyo ka dayaxa mid la haybsanin kaa gaafan iyo kaa fariska iibso weliba la guuri asha qabyaal cad baa lagu wada hadlayaa war shilinka kaa baxaya waa inuu kaaga ku baxaa mustafa cismaan abtiyo asalaamu calaykum soo dhowo soo dhowo wandhowo wandhowo abtiyo fiicanta mustafa aad baan ku salaamaya aad iyo aad baan aftigaaga xaaladahaaga waxaan ka hadlaynay oo aad caawa looga iska kacsanaa shidaal shidaalka iminka waxaa laga soo qaadaa beligubadle waan gartay maanta ayaa shidaalka lagu soo cashuuray bilguda hargeysa lagu xiro loo yidhi sida halkaa usoo martay arrintaasaan ku hadlayn marka war wallahi waa arrin runtii aad iyo aad la yaab leh sidaad ka dhawaajiso horta nimankan in la baxay jeegaanta waa niman dee soomaaliyeedii bad ku riday dadku siday ugu hanu weynaayeen qaranimada iyo jamhuuriyadda iyo isku dumlida soomaaliyeed maanta dee in cidina ugu hanu weyna halkan waxa gaarsiiyey waxa weeyaan dee fikirka qaldan ee ay nimankaasi wataan iyo keligood mucaashka dalkana dee dhib iyo dheef loo dhib badan baa loo soo maray dadkii usoo marayna maanta waa dadka ku dulman sax dadkii dee runtii in dhibta loo soo maray ee ku yarayna waa dadka maanta dheefteeda iska leh in badan baa dee laga teliyo oo laga hadlo oo mar kastaba dee la dhowraa in soomaaliya isku dumiya mid haato si fiican mar kastana intay qaladaadka sameeyaan hadday doorasho noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhan walba noqoto ayay goranaya nabadda hala dhowro iyagoo nabadda iyaga ku tumanaya waan karta runtii waxa wanaagsan markaa iyagoo sida ay u tashadeen si lamida in looga tashado oo inta caafimaadka qabta ee aan ahayn labada reereed ee sheegtay gaashaanbuurta jeeganta sax in somaliland xalaasha ay tashato qarankana ay badbaadiyaan sax in runtii kelmaddan jeegaantu mar roobka oo kale barta ay jeegaantu ku dhalata roobkaas ku kala yaca aya in somaliland maanta in sida ay ku sugan tahay ina de waa sidaas oo kale waa karta in waxaan ku talin lahaa anigu in fikir midaysan laga yeesho meel kasta oo laga soo afjari karo
hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, iyo hadday cod noqotoba in laga tashado. Runtii waad arkayseen doorashadii u dambeysay ee madaxtinimada, gebili dadkii codaynayay intay laalekaayeen 7 jir iyo 6 jir baa kaar loo sameeyey. Kumasha ku iska indhatiray in runtii taawil kasoo gudubnay, laakiin xaqiiqooyinka jira way yara lahayay. Intaana da waxa la eegayo waa Soomaaliland oo midan baa la eegayay iyo nabadan baa la eegayay. Laakiin mar kastaba iyagu waxay ku fikirayaan, ay doonayaan in ay mar kastaba ay u soo tafaxayteen inay boob cad sameeyaan, in hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba ku naafiyaan beeraha kale, mar kastana ay ku dhawaaqaan waa nabaa Soomaalandiid iyo xamar bay doonayaan iyo kan kale doonayaan. Raggii la odhan lahaa xamar bay doonayaan, dee maaha in runtii in xisbiga wadani markan hadalka dul istaago in isbedel dhaba ayaa la doonayay. Soomaaliland dhaba ka muuqatay maanta, se dee in gobolnimadeeban qaadano, dee adigu Soomaaliland nabadeeda la eegay. Laakiin wixii ka dambeysa waxaan ugu jecelahay sidii Suldaan Maxamed sheegay, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uu sheegay, haddii ay morinagiyan mashkax baynu gelinayna kuro, saas aynoo balanay. Sax way, aad iyo aad ku salaamay, aad baa ku salaamay ustaa, aad iyo aad baa ku salaamay. Waxa maanta ummadda la yaab ku noqotay, dad la xidhay iyo booda la soo xidhay oo haddana ayay soo mareen, waa lagu soo cashuuray. Haddana waxaa lagu xidhay Hargeysa, maxaa lagu xidhayaa markaa? Bal maxay tahay, ma beligweedle miyaan ahayn gobolka, miyaana ka tirsanayn Soomaaliland? Waxaan ogeyn laba gaari oo jaado hore oo intaa beligweedle lagu soo cashuuray masalaha laga qabto ciidan loo dhigay karabeed lagu celiyo, labadii gaari halkii ku gubteen oo nimankii lahaana ay ku dhaarteen jaadka beligooda kusoo cashuureen inaanay dib meel kale ugu cashuurahay. Halkaasay maanta jeegaan marsa inay tiraahdo beligooda maaha Soomaalilandba, Carabna way dhoohan yihiin, way falan yihiin. Naftan Carab mirihii jannada kala macaanaatay waa makoo gubatay bay nabadgelyada meel ku sugaya. Saasaad weliba arkaysaa qaar leh jeegaanta jeegaanta. Subxaan, waxaan leeyahay xiniga laysma dhibaadiyo, xiniyo laysma dhibaadiyo. Gobol Cameroon jeex ee Hargeysa, hadday aanu kasii jeednay maanta saani baan uga bilaabayna. Walaa nabadgelyaanaan ilaalinahay, walaa qarinimaanaan ilaalinahay. Nabadgelyada ilaali waa beesha Sacad Muuse, Sacad Kowtun, waxaanu ka yeelayna maaha. Saami qaybsi baa laga hadlayay, imika wax la marayaa in gobollo dhan la yiraahdo Soomaaliland maaha. Waxaan leeyahay wallaahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Maanta intay jeegaan cararto inay tidaahdo yaa kuuri beligoodla wax kusoo cashuur, waa alla ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaarooday. Arabo in badan baad jeegaan jeegaan jeegaanta haysi, haddaba ha ka macaash maanta. War ogey maanta inaan Carab jeegaan ahayn, waxa ah boqolkiiba 3 baa weli kusii harsan jeegaan. 3daasina waxay haysanayaan waa 3, waa 2 wasiir iyo 1 barsaab, waa intii la qoyskahayd. Wallaahi anig kaloo Carabo maanta jeegaan lagu baqlayaa jirin.
maanta arabna way ka go'an tahay xaqoodii iyo xuquuqdoodii bay ina soo dhacsadaan. Maanta way ka go'an tahay. Maanta way naga go'an tahay inaan sheegan samir dambe iyo asxaan dambe midna aanan isku gelin. Kore dad badan waxa isweydiiyey arabkii maxaa helay, waxaana helay wax kale nama helin. Arabku aad uma buuqbuuqno, laakiin maalin un baanu qarxnaa. Maanta waxay taagantay maalintii aanu sida fulkaana ugu qarxayna jeegaanta. Waxaan leeyahay wax Soomaaliland la yidhaahdo, wax Soomaaliland la yidhaahdo, runta aan ku wada hadalno, wax Soomaaliland la yidhaahdo oo qolo u gaaray, wax la yidhaahdo Soomaaliland waxay noqotay wax qolo u gaara. Soomaaliland laygu waabsan maayo waddankan. Nin gobolka Maroodi jeex ee Hargeysa iga dhimasho badnaa ma jiro. Maanta xaqayga haddaan ka way xagga kalean gudbiya, waana ballan Ilaahay taas. Waxaan leeyahay haddaad Soomaaliland maanta ku naaloonayso ood wixii ummadda isku darsatay, ood boob iyo dhac iyo dulmiba isku darsatay, Soomaalina waxay ku jiraysaa iyadoo loo simayahay. Soomaaliland loo simayahay mar haddii la helo way sii jiri doontaa. Haddii taa la waayo, nin waliba itaalkii ayuu isticmaalaya. Qarannimada hala ilaaliyo, waayo qarannimadaan ilaaliyaa ma jeegaan baan ilaaliyaa difaaca ma ilaalinayo. Nabadgelyadaan ilaaliyaa waa tee, halkay taallaa? Ma dulmigaan ilaaliyaa iyo cadaalad darrada? Waxaan leeyahay beesha Carab guda iyo dibadda waa in si mug iyo miisaan leh uga ficil qaataan. Af iyo adinba waa inaa u diyaar garowdaan inaynu halgan dheer la kala jeegaanta. Waxay had iyo jeer Carabka ku yidhaahdaan, Carabku wuxuu ahaa reer Soomaaliland deruhu Soomaaliland ilaaliya, war Soomaaliland baynu difaacaynaa ma jirto ama ilaalinayno. Waxaasi waa waxayna habsaamiyey halkaan ina dhigay. Ee maanta abaalo lagaaga dhigay in lagu yidhaahdo gobolkaad waxba laguma cashuuri karo. Waxaad sugaysa ee meesha ku yaalla ma yaallaan. Ma jiraan wax allaale wax maanta yaalla. Waa in aynu si toosa u bilownaa ficil aynu ka qaadanayna jeegaanta, oo rag iyo dumarba aynu isku duubnaanaa, oo sultaan lelifqaataa aynaan maqal, aynaan siyaasi maqal, aynaan wasiir maqal. Inta dhiiggeenna cabta ee jeegaantadu shilimada soo siiso waa inaynaan waxaynu ku qornaa aynaa jirin. Halgan nin walow maanta waxa kugu waajiba, ama inan walow Caraba ama nin walow Caraba buu kugu waajiba inaad magacaaga iyo Carabnimadaada muujiso, ayaa maanta waajib ku saarana.
وهو حقيقة. سومال لان بالا سكوكو كبالي قرن بينو ناي بالا سكوكو كبالي اذيكو او بقنا حسدا لغو ترايو ايا حتنا لغو خيامين يا سومال لان بينو نحي يا قرن بينو نحي وابيان وحاسي وخيام قرن وخيام امدات وخيام قبيل waxaa la isku xadaya hadii Soomaaliland la yahay qaran la yahay Soomaaliland ha loo sinaado maanta ayaa la dhow yahay maanta ayaynu dhow nahay maanta waa inu jeegan iska qabanaa gacan bir la iska qabtaa tay soo wadaan waa in boqolaal sano ay dadka gumaystaan bay soo wadaan taasoo sidaa lagugu soo saaray ama lagugu ictiraafo ka war waa inay boqol sano Soomaaliland waxa qabiil daga gumaystaan ayaa ku tali jira haddaba waxaan leeyahay war maanta maantaad dhowda heerni kastooba la fahaga badbaadi oo gumaysiga jeega soo wado aynu ka dagaalano wallaahi billaahi tallaahi waa iga dhab waa wax laga dagaalamay wax ciyaari kama soo socdaan mustafa wade walaal weli imay soo codsan bacid yaa soo qabtaa qofii soo codsadee ma hayo weli mustafa wade imay soo codsan ما هي والله عبد الله عبدي مركا وحوي ورمانتين دوبني عين لفهن بتبادل وعين أوبت كين الدبب بتبادل وعين بترتان كين الدبب بتبادل سياد برشك سو بتبادل maanta mid kale doonaya inuu isla soo kontan sano oo dambe dhakadeena dhakadeena kuma caasho oo inagu dul cuno halka dhakadeena hayo walaal weli cid aan soo qabtaba ma hayo ma hayo wallaah cilmiga adiga kumaba furnaa xamse حمسة سيادة عبد أبتي أسكوفر الحمد لله إن هذا الرد بانكم سلا هذا حكيم إن كستين أبتي كان حس بي هاتري عاو حس بي كما هالله إنه هرتال كأسد إنه صوري وعن كهالله إنه وعن أبتي كهالله إنه بالقبض دولة قصة عشوري شدال كل قصة عشوري ما تهرقي سلطات كلا قوح الحراي وعشورتي أو سيسحان وسوبحي ومتسع على أحدنا لكن يمكن لسوت أي ayaa ka hadlin waan garay arintaas aan ka hadlin marka arintaas yaa ino cadeyn kara ashuurahaasi waxaas yani maanta oo kale anigu waan tegey maanta meesha waan tegey waayahay horena waxay u dhacday tiraba ilaa 5 jeer waxaan la hadlay macalmaayarka baligubadle waana la hadli kartaa lambarkiisa waan kusoo siin karaa may dhibaato ma lahaa shidaalka maanta shidaalka maanta la xiray waxa lahayd kaalinta ilmo muuse shiraaq leh waayahay kadib waxa uu yimi 3 gaari oo booliis ah waayahay waxaana gaariga ugu cashuureeyay waraaqiina waa kuwan checking kuna wuxuu ku yaala halkan masalaha checking kiina waan soo marnay waayahay
ciidamadii waa la xidhay, hase haatee aduu 2 saac kadib waa la soo daayay, waxba laguma yeelan. Waayahay maayarkiibi lgudo markaan arrintii u sheegnayna wuxuu yidhi miyo hatigaadaasi way nagu badan tahay, dagaalkaasina aad buu noogu socdaa buu yidhi. Waayahay oo waxaa jiray 2 gaari oo jaada hore loo gubay oo bilibwado lagu soo cashuuray oo laga qabtay halkan masalaha dushiisa kala beyd lagu celiyey. Waayahay arrintaasaan ku hadlin warkaasaa jira. Waa arrin aad muhiima in laga hadlo u baahan run ahaantii. Horta gobolka Beledweyne ama hawd wuxuu u baahan yahay in loo hadlo, laakiin waxa anigu aan ka cod daaranaya dhammaantiinba in la siyaasadeeyo gobolku inuu u baahan yahay cashuurta iyo deegaanka inay maganasa ku dhacdo wixii soo mara cashuur ee soo mara gobolka. Laakiin wixii kale maganasa aynu ka tabana dowladda ama customka waa halkeeda. Haye ya waa gartay marka imika waxaa ka hadlayna u waxay noqonaysaa arrin marka lama siyaasato marka aan la siyaasadeyn si caqli fayow looga hadlo. Gobolkii marti geliyey SNM buuha waa run. Haddii xukuumaddu wax kale u qaban weyday maanta meel ka dhac bay ku tahay wixii lagu soo cashuuray in la yidhaahdo ama kala beed baa lagu celinaya ama lagu xidho dadkii, waxay noqonaysaa hatigaad. Ma hadii la hayo waa halkeeda, hadii cadaynteedii aynu hayno may waa cadayn. Wixii tii hore anigu maan joogin, laakiin tan maanta goob joog indhahaygaas anu waha. Waaye maxaad cadayna sawiro qoraal maxaad no haysaa aan ku raacna? Waaba ku hayaa hooyadii sawiraan kasoo qaado waan ku hayaa, ninkii wadi lambarkiisi waan kasoo qoro waan ku hayaa, intaba ku hayaa. Abtiyo waxaan jeclahay ilaa ummaddu waxay ku doodaa waxa weeyaan agaasimihii waaxda cashuuraha ee gobolka Hawd ma joogaa, ma noo dhibi kartaa? Halka lagu qabtay waa Hargeysa dhexdeeda, waayahay waxa qabtay ninka haysta kastamka Hargeysa oo nin habar jecla ah. Waayahay halku ku qabtayna waa kaalinta ilmo Muuse Shidaaqle koonaha magaalada. Way anagu markaa goobtan joognayba lagu qabtay. Waayahay ilaa Muuse Shidaaqlena meel adag buu iska taagay. Cabdixakiin gaxanguro kelmad keliya aan kugu celiyaa abti marka aad warka caynkan aad kale oo aad gudbinaysa maartay waxaan tagnay gobolka Beledweyne, tagnay Maganasa. Gobolka Beledweyne halka loo soo dhaafiyey kontroolka bal nogo shakee ifaansiyaalka waxaa tiri Beledweyne lasoo dhaafiyey Maganasa cashuurta may lasoo dhaafiyey kumaan oran. Beledweyne lagu soo cashuuray baan kuuri shidaalkan, shidaalka imika waxaa la keenaa Beledweyne la keenaa kaalmaha Hargeysa boodahoodii Beledweyne loo diraa, Beledweyne kasoo shidaal kasoo qaataa oo lagu soo cashuuraa. Marka shidaalka xagee laga keenaa? Ethiopia. Waayahay marka shidaal baynu keenaa mise shidaal baynoo keenaan? Su-aashaadshidaalka shidaal bay noo keenaan oo shidaalka xagee Ethiopia bad ma lahee ilegeyso Beledweyne waxaabay ku keenaan shidaal qeydhinaaba la keenaa warshado dhan oo lagu sifeeya hayaan ay leeyihiin waad ogtay. Shidaalka Beledweyne la keenaa niman ganacsataba leh waxay ka fureen kaalmo waaweyn bay ka dhisteen. Dabeedna shidaalka Ethiopia laga keenaa kaalmaha lagu shubaa, dabeedna booydihii Hargeysa kaalmaha Hargeysa ayaa kasoo iibsada shidaalka. Awal horena waxay kasoo iibsan jireen wajaale, waxaa uga dhawaatay Beledweyne.
saas anigu Cabdixakiin ka xukunuro midba anigu aan kugu taagsanahay. Anigu ma aaminsani shidaal baa Itoobiya lanoo keena, anigu ma aaminsani. Sidaa ugu jir waxaan ku garaacayaa maayarkii sidaa ugu jir maalintii balgooda waxaa lagu soo cashuuraa 15 boodood birdheeli. Adigoo maayarka garaacin su-aal maga jawaabi kartaa, ilaan shidaalka wuxuu nagu soo degaa magaalada Berbera. Shidaalkii Berbera siduu qashinka u noqda walaalna labada shidaal ee ugu badan waa Jabuuti iyo Itoobiya, ka Itoobiyana jabo weliba. War Itoobiya shidaal noo keenta, anigu maan maqal nolosheeda. Haddaba demay anu abti kuma oran karay waa beenta, laakiin adigu kood beenta baad leedahay. Warayso gobolkamaan maqal baan ku bari maan maqal adigu yahay cadde dee soariga ku cadaynayaba xaggee hadalkay ka maraya. Shidaalka u badan in caaraha le bilgubada lagu soo rogaa oo laga soo qaadaa ree bilgubadana imika waad garaaci kartaa lambaradoodi waad wada haysaa wada garaacin maaha wax siyaasadaysan maaha, waa wax dhab u dhacay oo jiray weeyaan. Shidaalka imika hargeysa u badan bilgubada laga keena Itoobiyaan iska leh waa wax dhaba oo Itoobiya shidaal markaa kasoo dejisa balgubad leh waxaaba laga furay qutrad iyo arrimo caynkaase kaal. Imika Itoobiya waxay samaysaa shidaal qeyri bay siibsataa, kiikaas afti maaha shidaal baasiinka caadigaha isagoo qeyri bay siibsataa warshadooda lagu sifeeya. Way imika beligubadle halkii dusheedii waxay ka fureen kaalmo waaweyn baa laga dhisay soo kaydka ah. Kaalmaha waxaa leh niman ganacsata ah dabadna shidaalka Itoobiya kasoo qaadaan, gawaarida Itoobiya usoo qaata, kaalmahaasa lagu rogaa kuwa Soomaaliyana way u doontaan. Awal horena waxaa laga doonan jiray Wajaale iyo Jabuuti, labadaba waa laga doonan jiray. Way hadaba shidaalkaasi imika hargeysa ugu badan wuxuu ka yimaadaa beligubadle. Waye hadda dadka Cabdixakiin waxaa soo rogeysaa xaajo maxaa leedahay abakhadar guule ama isklaas soo qabo waaye hay waxaajo quuqulaha haye Cabdixakiin ha inaan kaala idhaahdo xasan guule ama eid class ha bal id class baa ninkaas isagaa ka waramaya soo qabanaya ardayga qaaliyaha soo qabo waaye abdulcabdilowna sugaya id class id class soo qabso soo qabso maxaa haya iskilaas soo qabso iskilaas ma fiican tahay wan wanaagsanahay brotay kulli xamsana waa isku kaaya dhegaysanaysa wan deg u soo maraa briyaanay xamsa wuxuu leeyahay shidaal baa Itoobiya ka yimaada maysoomara beryahanka u soo maraay waayo waa kii shidaalkii berbera xumaade yeeshay gawaaridu ay ku xumaadeen dabad sidii warshada siday shidaalka abdirolka u xumaaday baa uu soo maraay aye marka waan ka warhayaa laakiin waxaanan maqal qabsiga qabsiga maanta waxa la qabsaday inaa muuse shidaal waad garanaysaa si fiican baad garanaysaa waan gartay inaa muuse shidaal maanta la qabsaday macal maayarku wuu ogyahay ma waa suuragal waa adigu inamadu waxa ka xidhaayeen muddo hal saacadood ba ayaa la xiray laakiin waa la soo daayay markii dambe waa sharc lu noqonaya waa lasii daynaya inay jiijiidiyo dadku waa jaadoon mugta waaru baalajaad la yiraaba dadka weeraerinayo haye marka waa yara gilgilasho qabsi maaha waa gilgilasho waa wax waa ruux baa la yiraa marka maayarka markii lala hadlay waa joogay meesha maayarka lala hadlay maayarku wuxuu niyo hatiyaad badan oo kastamka hargeysi nagu hayaa jirta buuri
way sameeyaan de kastamada hadii goor ha oo waxay ka yaqaanaan aba way wariya iid aad ma dadku salaamaya magacan war arkay in kale u baro haystee ya in kale u bar muudimka in siyaad baa guri soo qabo in class ka ahin ha muddo dheer bay isku jirnay ha muddo dheer ha ha way aad baa ku salaamaya hayo walaalum salaam hay salaam عبد الرحمن دقلاه مي عبد الرحمن دقلاه عبد الرحمن دقلاه عبد الرحمن دقلي نصري نوحة ورعاه وطاتكي مصطفى أيوة قرنيه هيا هاي نصري نوح نوعتنا ابتدينا عاو ما شباب تياشي يا كبوحية المابتية دي نصري نوح نبر سوق أبو تلو قور ما يقدم بيسي هذا هو سوق في نصرين نوح نصرين نوح سوق بسوق هلو، السلام عليكم. عليكم السلام انا ابتيو سودو انا عبتي مشاهد سريع وحرم بحكينا وحرم ملاين يا وجهي اني واحد اسكو كذب بس مت السنه دايره انا دراد باكو سلامي هادي ما كان قاعدين ابتي سودو فرح سنة هي سيدة قوبابة دالي اتسومال لان طوشكو قوي فينيسو اما تلكي نقارة حاند اد بانك اغم هاد علم واقرتي وواجب من أول سارة ولا تاسي إنا در أرين تا كستم كدعا وكدا واتشي ساي لبس أنا كهر بانا نغو مغلاي شاي كدعا ما غرطي وانقرتي عباشا دا أنا هوري قربة جوغهان واللو سو قدبيه ويلكي أينو دالنا مر كوري فدي يجري كوي رأينو دالنا عبدي يري وارفون عبد الشامع عبدي جام عادي ياد بو واحد لا أرين تا هوري وانقرتي واي واحد شري قواردي جاد او انت اللي صو عشوري بورت دوشي ده هرجيس دوشي ده لغا قبطي بها چرتي وارون وكلابير لغو عليي ها او كلابيرد لغو عليي وحا چري قوارد قدارة او ييغان اصلاسي لما ده كلابيرد لغو عليي حمسة سيادة وركا قاعدو إن عديرتي نصريم وطمر أصلا أقوى ورهاي سيه حمسة ومغلا سيادة اسمعي حقا ابتياشي بوير حق لنا هاي مركا وحا ويان دي وحا ابتيال ايو وحا عيد لغو دلاي عين ايام ادنبه ماها مجرتو ما تشرتو بصح أرنتن مركا عرب وينو كياشا أرن مضيسن ما قرتي وصلتها صح وحويا كاستم كبلغو بدلك كاستم ذا كانوا لمي دي هاي ورقاده اللي جو عشورة يبقى ماشي يلا حفيز كوافرين يهاي ده هدي لنا قاعدة كي كاستي صار مرة هلا وقار صدو تاسينا درسو كل ما نقول نحصو وارون مركا وحويا ما يرهان برا صباحان gudi weyn ay u xil saarna arinta noocaan ay soo noqon qolasi weyn gudi aad iyo aad dawladda laga xajooda wasiirka maaliyadda loo taga ee aad mowqif midaysan laga yeeshay inaadeer arurtu waxaan u balansanay dhalinyarada arab oo dhamaan inaan u tagno maareeyaha kastamka hargeysani ka haysta absolutely talabaad maayar ku weyn soo dhaadhaca weyn arinta de xoog la saara ma garatay صح ها laakiin kastamka kala baydhna laga cashuuro oo loo gumeeyo kastamkii balgu taas wax caqliga gala ma noqonayso walaalo ma taawon iska kaashanayno guud iyo dibadda rag iyo dumarba hala iska kaashado maahe haloo tago waxaad mowqif midaysan ha laga soo saaro laakiin haddaynu mar walba calaacalnaynu dhahno baabuur baa la celiyey baabuur baa la qabsaday hadhow tolaynaadeer ninka bacmushtarkii marka la dhibo uu ka leexanaya kastamka kale bilaa dhibaatada buu tegaya waarun oo isaga dani waxay ugu jirtaa de waxaan lagu qabsanay ama la xiray waarun nin muwaadina oo soo cashuurtay wixiisii oo sifo dawladeed soo maray
oo haddana jeel la gelinayo waa in la ogaadaa qofka dhibaatada wada. Cidda wada. Haa, cidda wada. صح Markii hore waxaaba loo eedeynayaa tiiradeenu dhalnayd ee وقف musaasad bay siinay lahaa tiiradeenu آه mujaraca siin. ما والله يا واحد وين واحد تقال إن بدن صوت إحنا ولي آن لو كان كنت لكن واحد إسكا عطا على واحد وين إن قبلنا للناس ناس نوتشينا يقبلنا الله ربي حدي قرا حاي متاجنا دو waynaynu ka hadalnaa soomaa inaadir waa in guddi loo آه xil saaraa آدي آد آدي آد arrintu intay qoyantay gees salaad kulaylka lagu jaraaba la yiraahdo waa in laga hadlaa صح intaare macmiishuna ka baydhin illa ninka macmiisha ku way gaariga labada jeer soo mara hadii la qabto oo la silciyo marka dab ka baydhaya waa run ee marka hurdada ka kacabaan anuu idin leeyahay tol واي hurdada ha واي ka ما اد يا بل نصرين ومحصن تهين ابت اد يا بل محصن تهين aad iyo aad bay naadir ku salaamaya sida هاي هاي tooshka ku هاي براروتشيسو نادر هاي هاي ما هنقر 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 نين لا دابل عاو باهنا هي حسن محمد قول كاك سو تشيدي يا دو في الفرعونيت ورد مصطفى والله بدات كي كراني مي عبد الرحمن دقلنا ورد بدات كي يقول تشريبي من اقوله عبد الرحمن دقلي عبد الرحمن دقلي عبد الرحمن معاكو يا ليل حسن محمد يرو حاج عبد الدمي حاج عبدنا حاج عبد وكحرن طه عبد الرحمن دقلو صوغ بصوغ اللي بان حسن محمد يروم مخيو هنقر ما هو أنا أركي عبد الرحمن تقلع والسوق بطي لكن ولي ماي أوكي مو كي قروبين حصل محمد يروح ما هيحل اللي بانكي هنقد فين يا ادم خسران مرتسم على روح القهض لان ابو عرب وحارب حق لي هاي بانو كهد لي نامي كبا لقب صور توحى لقى حد لي
maxaan ummadda u sheegaa wanaagsan siyaasi cabaas maxaan u sheegaa ummadda aniga cudurguma dhicin ilaahayna ilaahay baana ka magan galay anugu ma habaarayo nin weyna waa tahay laakiin ummadda maxaa wanaagsan inaan u sheegaa bal ii sheeg sheegaan sacabka utumaan u sheegaa iyo dalkeena nimcaa fadhida taasaad doonaysaa bal waan kusoo qabanaya waxaad ummadda u sheegaysa u sheeg waxaanu ka hadlaynaa gobol Soomaalilana oo wixii lagu soo cashuuray lagu haysto oo la leeyahay maxaad soo martay waa wax saxa gobolka waanu ka soo jeednaa waanu u dhalannay waanu ka dhiidhiyeynaa ficil baanu ka qaadanaynaa sac baanu sheegaan iskaga tubaynaana ma jirayso waxaa ku oranaya wax wanaagsan dadka u sheeg waxaan u sheegaa xukuumadda musabiixi way wanaagsan tahay baan idhaahdaa cilaaf wey nabad baa ka dhacday baan idhaahdaa tukanrag ciidankii qaranku si fiican bay u hortaageen baan idhaha soo maaha samaroon beerihii waa laga qaado jureeb kor baa lagu wareejiyey baana dalkeena nimcaa fadhida taasaa doonaysaa inaan ku idhaahdo kuma odhanayo sacabna ku tumi maayo dulmiga iyo cadaalad darradaad wadaana toosh baan sidaa ugu haynaya ilaa intaan noolahay maya shiina waad soo qabsan kartaa qof kasta oo dulmiga diidan boona soo qabana shiina waan kusoo qabtay dhabso aqbal shiinow soo qabso asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ku salaamaya naadeer waa lagaa qaaday naadeer soma fiicin anigu dee inaadeer mayhiye nin abti loo yahanay ma garaatay si fiican kulay muhiimadduna waa dhalad hargeysan waanahay waa gartay haddaan isku sii faahfaahin aniga saade yuusuf qoorcaddeay dhashay haye ya marka saade yuusuf qoorcadde si fiican haa marka aniga kuley dhalashadu waa xamar laakiin dee abtiyaal waa muhiim inaan ka hadlo jarmal laba ku noolahay waa gartay marka kuley cadaaladdu meel walba dadku cadaaladdun baa deeqda xaquuqda idinku aad leedihiin gobol ahaan degma ahaan axmed dagax waad ka hadli kartaan oo qof bini aadan dadkiiba waxay u garteenba haddii wax la taabto oo dowladda la dhaliilo haye dad baa waxay ku leeyihiin micnaha dee halkaas aad u xaginkartun aad warsamay aad ba walaal ku salaamaya haye anigu fikirka aan bixinaya waxay tahay nin kulli garashalaa tahay dalkii joogay usoo halgamay wax badan fahmi kara dhaliishana xaq baad u leedahay inaad dhaliisho waana kugu hambalyanayaati si fiican marka kulley ma oranayno dee kulley waa laga tegaan filayaa gulwadeyntii iyo sacabkii iyo meeshayna dhigta waa la dareemi karaa mugti waa gartay waxaa jirana waa la sheegayaa wixii muhiimana waa laga hadlayaa waxqabadna waa la sheegayaa labadaba haye marka abti waan kugu hambalyanayaa halkaad ka wado aad baanaad ku salaamaya haa abti kulley de anigu lafteedu ciyaalkii siinay ku dhashay baan ahay si fiican dadkii meelaha fafog ka yimid mihi dadki inkastoo ay leeyihiin maaragtay meelo kale ka timid lakiin dadkii siinay ku dhashay si fiican ku barbaaray baaaya ya si fiican baan ku garanaya abti marka waxa waaye taladaan siinayna waxay tahay wixii inaad kasoo horjeedo kulley ilaahay aqli buu ku siiyey garashuu ku siiyey wanaag buu ku siiyey wax kana waad kala garan kartaa xumaana waxna waad wixii wanaagsanna waad garan kartaa dalkiina waad joogtaa anigu meeshaasoo hagaagto cadaalad ka dhacdo dadku yacni barwaaqadu si siman ay u dhacdo ha waa waxaad usoo dagaalanteen oo aad usoo halganteen oo aad dalkii u qabateenba si fiican marka abti halkaaga ka wad aad baan abti ku salaamaya asalaamu allahi calaykum abti haddaan boqorku reer aada ka dhalan lagama bayreene waa waxaa samane loogu bogay boorka diireed walaahi
يلا باكل على أبتي.